الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مدحينها جمهورية دا كلها وسيرة دا حقان كسر حسب كلمية أن ما أحد عيدا ماذا قرأك قدومي هقبل كحل بنا شرفت له أن حقا ماذا عيدا كا أن شقالوينها وسارد حبر الشدا معلمين تا يأرضي دا حكبر تا معد كا أن حرقيسة تكنيكال إنستيوت كا لما أنتي من مركه هوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن ماذا حوينة وحان نمان تا فرحاد كعيدينا إن آن نمان تفرنو ود حرق نوغا شرطو حرقيسة تكنيكال إنستيوت أو رنتي أها إسكول كي كواد إدارك الله ديسو كون يو سغال بغل يلابي يكونتن كي oo u dhisay ingiriisku waxa ka soo baxay jiilal aad iyo aad u fara badan oo taariikhda dalka wax badan ka soo qabtay duruufihii dhacay iyo dagaaladii dhacay markii ay dalka dib u dumiyeen waxaa dib loo furay 2002 oo runtii aqoonyahan iyo wax garad inagala joogo Cabdiciis Maxamed Saalax gudoomiyaha koowaad ay dib u fureen si wax loogu barto muddo dheer baa wax lagu soo baranay madaxweyne dhismaha hore wuxuu ka koobnaa 13 fasal iyo wuxuu ka koobnaa xarun maamul oo maamulku fuliisan jiray iyo 3 warehouse oo aad u yar buu ka koobnaa codsigii aan u gudbinay hay'adaha adduunka gaar ahaan jawaabtii aan ka helnay GIZ waxa ay nagu soo kordhisay ballaarinta iyo qurxinta dhismaha aadka u wanaagsan kaasoo ka kooban 230 kalaas oo dhammaantoodba ay gali karaan arday ka badan ilaa 40 arday ay ku dhigan karaan markiiba 6 workshop oo aad u waaweyn oo kala ah kii automechanic-ga, kii electrical workshop-kii, renewable energy-ga oo solar-ka loogu talagalay, architecture-ka oo loogu talagalay isaguna design-ada iyo qurxinta, iyo general mechanics-kii guud ee workshop-ka ahaa iyo additional workshop dheeraad oo loogu talagalay wixii aan u baahanay inaan ku qabsano madaxweyne. Waxaa kale oo intaan noo hirgalay inaan sameyno 2 greenhouse oo dhanka dambe ee ku yaala dhismaha, kaasoo ka kooban midkiiba 8 mitir oo ballaca iyo 24 dherer oo runtii loogu talagalay waaxda wax ka baranaysa beeruhu in ay practical ahaan ugu bartaan wax soo saarna uu noqdo dugsigan. Xataa waxaanu aad u qurxinay latriniska iyo washroomiskoodii oo runtii 15 xabood baa la dhisay. Madaxweyne waxaa lagu rakibay halkan 180 banal oo baalkii ah loo yaqaano solar systemkiya, kaasi oo markale isku daro soo saaraya 47 kilowatt ilaa iyo 80 kilowatt oo dab ah, kaasi oo la odhan karayo quwadda dab ee u baahan yahay taabarka iyo aqoonta halkan taalla ee wuuba ka badan yahayba. Waxaa keliya oon u baahanaa waa wildanka, kaasoo u baahan dabka xoog badan kan oo aan soon bawer kala xidhiidha madaxweyne. Waxaa noogu xidhiisan 20 baytari oo aad u waaweyn, kuwaasoo iyaguna ah kuwa noo kaydiya ee keydka noo sameeya. Madaxweyne, waxaan kaloo ku guuleysanay inaan ka dhisno halkan biyo ama kayd biyo aad u wanaagsan haan ku taala dhulka hoostiisa oo barkadu noo qodan iyo tadallacan oo labadaasiba ay qaadi karayaan 380 baarel ama foosto oo biyo ah ay noogu jiraan. Xiriirkan la sameynay wakaaladda biyaha Hargeysa runtii way nagu karaameeyeen, saas awgeed taabarka iyo aqoonta iyo biyuhuna waa u bannaanka markastaba. Waxaa hadda noo furan iskuulka Department-ka Agriculture-ka oo runtii dalku baahi badan qabo, kuna u soo jeesteen maanta waxbarashada xagga beeraha. Waxaa noo furan auto-mechanics-ka, waxaa noo furan electrical-kii, solar energy-gii, ICT-gooni mika aad u barno, iyo business-kii. Madaxweyne, waxaa lacagtaan ugu deeqay EU-da iyadoo noo soo marisay GIZ 2.4 million US dollar ayaa lacagta ku baxday. Waxaana Ilaahay mahadiya
labadii iskuul ee ugu cuslaa dalka ugu qiimaha badnaa taariikhdii hore iskuulka burco technical institute ka oo jiilal badan ka soo baxeen iyo iskuulka hargeysa technical institute oo imika aan joogno labaduba intii adigu aad joogtay inay dhismeen labadiiba oo kii kale kan maato weynaga furnay kii kalena madaxweyne markii aynu marayna burco weynagii soo kormeernay isla waa gabagabo dhammaan howlashii iyo warehouse-yadii iyo guryihii macallimiinta iyo arduux ku baray dhammaan waa la dhammaystiray waxaanan madaxweyne rajaynaynaa inaan u juhaysanno waqtigii waxbarashadeenna xagga farsamada gacanta aynu xoogga saarna technicalka aan u weecan lahayn waayo adduunyada kale boolisiskooda waxaa ku jira ugu xoog badan in 25% dadka loo diro wixii academics ah iyo waxbarashooyinka kale laakiin inta soo hadho 25% ahna ay galaan technicalka iyo farsamooyinka ay wax ku soo saari kareen noloshooda mudan madaxweyne siyaasadda lagu horumarinayo farsamada gacanta dalka waa naga gabagabo iyo guud ahaan tii waxbarashadu waxaana suurtagal ah intaanan doorashadu dhicinba inaanu soo saarno runtii waxaana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaya ilaaha waaxidka subxaana wa tacaala in adigoo madaxweyne teeraamkaagii koowaad aan dhammaysan oo ayaamak badani ka hadheen haddana inaad ku guulaysatay anigana sharaf bay taho intii aan joogin labada iskuulba dhismahoodii inay ii hirgaleen waa wax weyn oo runtii qiimo la weeyaan mudan madaxweyne iskuullo yarar baa ka jira magaalada gebiley berbera iyo ceeregaabo laakiin waxaan jecel nahay fidin inaan ku samayno oo dhulna waanu helnay inaanu samayno boorama technical institute-kii gebiley technical institute-kii berbera technical institute-kii iyo ceeregaabo technical institute-kii oo waaweyn oo u dhigma kuwan maanta aynu joogno oo kale waana siyaasadda qaranka ee waxbarashadu ay ka leedahay halkaa weeyaan mudane madaxweyne halkan waxaa macalimiinka ah runtii mutadawiciin sharaf badan oo kaalmo badan naga siiyey dooda ugu adag waxay ka taagan tahay iskuulladii wax soo saari jiray badankoodu way dumeen dumidda ay dumeen waxay keentay macalimiintuna inay ka weecdeen fiilkoodii intana la joogta ee noo timid mutadawicinimo noogu timiday da-dooduna way weynaatay talaan gaadhnay markaa inaan iyagana sharafno karaamayno nala joogaan isla waqtigaana aan soo saaranno jiilkii labaad sanadkii 2022-kii waxaanu heshiis la galnay federal technical and vocational institute-ka ku yaalla addis ababa oo runtii noo qaaday ilaa waqtiga maanta aan joogno 2,806 arday oo soo dhameysan doona digriigooda waxbarasho kuna soo takhasusi doona 17 maado oo ah technicalka lagu barto farsamada gacanta kuwaasoo rajaynayno albaabkooda kuwaad inuu noo yimaado waxaan kaaga mahadnaqayna madaxweyne labadaa face and dirnayba in aad ahayd ciddii naga bixisay wax alla waxay u baahnaayeen ama tigid ama baasaboor ama tigid ama baasaboor ama fiise ama wixii la mid ah ilaa ay nagala wareegayeen ciddii aan u dirnay waxaana sharaf runtii inay aad iyo aad wax u baranayaan eeynu ku nagi yihiin waxbarashadoodii mudane madaxweyne waxaan wii ka hor dalabka u sameeyey difcaddii saddexaad in ay naga qaadaan 80 arday kuwa la mid ah waxaan rajaynaynaa jawaabtoodu inay goor dhow ay noo timaado halkaana aan intaan sanadkan dhammaan aanu dirno difcadda saddexaad dibadeedna markaa dalka ay ku soo noqdaan lambarka intaa leegi suurtagal ay tahay dalka inuu isbeddel waxbarasho oo ku saabsan xaggaas uu noo soo noqdo mudane madaxweyne waxaan doonaynaa madaxweyne qorshaha aan ka leenahay institute-kan waxaan doonaynaa inaan ka dhigno goob tacliimeed oo waxbarasho oo dhammaystiran oo wax lagu barto waxaan kaloo doonaynaa inaan u samayno warehouse-yo waaweyn oo aan intaan dhulka haysanno warehouse-yo inaan u samayno dabadeedna aan samayno madaxweyne income generation oo iskuulkani qaybo ka mida isku filnaan karo inaan madaxweyne u samayno waxaan halkan
ولبا مانتا ان شوغنا دمان دوردا هوسي غار دوردا هوسي هرغيسا ان محل الى هذا ماير كي نو سو كردي كخيغي كي نو سو كردي ميش لا الى هذا اسكولدا دلكا خوغودا انغا او سمينا كوراستا يي ميسس كبا وحن رجينينا marka uu noo kaco qaybta auto mechanicska iyo general mechanicsku labada noo kacaana in aanu gaadiidka qaranka iyo ciidanka in alleentaan ka qaban kareyno aanu ku qabanno oo aanu wax ugu qabanno aqoontayada mudane madaxweena waxaan halkan uga mahadnaqayaa EU da oo ahayd cidii halka hantida lag bixisay ee noo soo martay GIZ waxaan u mahadnaqayaa UNICEF oo runtii aan maalin nagla harin taageeradeeda sida oo kale save the children oo runtii nala dul taagan wixii waxbarashadu ay u baahato een sida oo kale hay'adda faro oo dardar cusub noola timiday hoggaankeedii maanta halkan joogo iyadana wada hadal dheer baa noo socda waxaan rajo weyn ka qabnaa in aanu go'aamo degdeg ah wada qaadan doono oo ah inay ka qayb qaataan horumarka aan ku talaabsanayno ee xagga waxbarashada farsamada gacanta suurtagalna ay tahay inay iskuulkan kaalmo ka geysan doonaan ama la wareegi doonaan madaxweyne sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somdalo oo shirkadda ku guuleysatay ee bidka markii la tuuray dhismaha quruxda badan ee noo dhistay oo runtii iyaguna taariikh sharaf leh u noqotay quruxda ay dhiseen dabaqyada kala duwan ee muuqda runtii wuxuu ku soo kordhiyay iskuulkani qurux badan buu ku soo kordhiyay waliba imika layrka marka habeenkii loo wada shido nuur qurux badan baa ka baxa qofkii soo mara aaggaas oo dhiba wuu gartaa meeshaas inay meel isbeddel wada ay tahay waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha ila shaqeeyey oo runtii sharaf leh laga soo bilaabo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxidka gaar ahaan haddana hoggaanka tifedka ama farsamada gacanta iyo hoggaanka aan u soo magacaawnay inuu iskuulkan gacanta ku hayo madaxweena dardaaran badan baan u jeedinay waayo waxa weeye qalabka 2.4 million kan loo dhisay in la siiyay waxaa ku jira qalab badan oo portable ah oo inta badan ku yar jira uun khasnad la qaadi karayo waxaan u baahanahay marka madaxweena inaannu ka taxadarno ilaashanno hanti umadoodu ilaahay noo keenay weeye annaga mas-uuliyad iska leh inaannu markaa ilaalinteeda iyo caabad qabkeedaba aanu ku dadaalno madaxweyne ubadka ka baxay iskuuladaasi ilaahay baa mahad leh shaqo ma waayaan iyaguyo ku jira qaybta elektriga iyagoo ku jira qaybaha kale ayaa hadda la soo dalbadaa markaasay shaqo u tagaan markaaba sharaa'iga waaweyn ee Medco iyo Toyota waxay naga codsadeen inaan practical kula qaadano goobahooda si ardayga tafka ah marka ay noogala sii baxaan intaasi waxa weeyaan ta ku saabsan warbixintii iskuulkan iyo horumarka ay ku talabsatay wasaaradda waxbarashadu runtii haddaanan daadihintaada iyo gacanqabadkaaga aanan u helneyna intaa ma nugaadneen annaguna hay'adaha wax loo dhisayay dad abaal labaanahay garanayna abaalka loo galay waana u gudi doonaa waana u mahadnaqayna bulshooyinka caalamka ee cashuuraha laga qaado deegaankooda dadkooda laga qaado nagu taageeray ee hantida intaa leeg noo soo geliyay gabagabadii madaxweyne waxaan ku jirnaa marxaladda kaambeynka ku jirno annagu waxaan daacad ka nahay inaan kaambeynkaasi daacad ku galno waxaan daacad ka nahay inaanu nabadgelyada dalka khalkhal gelinin waxa aan ugu baaqayna ummadana nabadgelyo in la ilaashado annaga nacayb shakhsi ah oo ka xisbi ahaan iyo ka umad ahaan aanu hayno mudana cirro ama gudoomiye cirro maanta ma jirto sida iyagu ay u tiiqtiiqsanaan kii hadlaaba xisbiga kulmiya la dooranayaaye inay madaxweyne Muuse Aflagaade iyo Cayle isu dul joogaan habeen iyo maalinba annagu colaada ma qabno waxaanu aragnaa candidate ka mid ah oo soo sharaxay oo tartamaya dibadeedna waxa weeyaan xeerka iyo commission-ku baa ku dhawaaqay cidda hesha markaa waxaanse dhiirigelinaynaa in degdeg kaambeynkeenni uu soo qwadeystay isbeddel fiican baa muuqda kalsooni baan ku qabaa maanta aan ku hadli karo oran karayo inaan soo noqonayno waan hubaa marka loo eego qorshaha xisbigu degay iyo qorshaha siyaasadeed aan dhignay rajo weyn waxaan ka qabnaa boqolkiiba
ان شن يتضباطن إن أنا أقول أن صون لقنا إنه تاريخنا ويقري دونتا ما أنت هذا الكلام قنتا أقول دم بين سومالا هقول إيش تو حسب يقول مي هقول إيش تو